kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Safe Somali Community ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay wax garad aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool lawaaxiga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu ahaa mid ku saleysan in xildhibaanada baarlamaanka ee Ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Wax garadkii kala duwanaa ee goobta ka hadla ayaa mudaneyaasha baarlamaanka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in ay meel mariyaan wasiirada cusub oo markii labaad isbeddel uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si ay u qabtaan hawsha xukuumadda isla markaana ay u sii ambaqaadaan howlaha hegsiga cusub. waxaan doonaynaa in la taageero dadkii Soomaaliyeed kuwa dhibaataysan kuwa wax walba haya dowladdii Soomaaliya naftirkeeda oo hadda cusub la taageero kuwa suwaatu ku dhibaataysan waxaan leenahay ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo ma haysqabsadaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu matalayaa oo u taagan yahay mujtamaca Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan haddii aysan marka meeshii laga sugayay inay qaranka caawiyaan aysan golaha baarlamaanku aysan baasgaraynin dareenka dadka qurba joogta ah runtii ma wanaagsano waxaan ka codsanayaa insha allahu tacaala haddii message-kan uu gaaro inay golaha wasiirada ay ansixiyaan waxaan ku celinayaa in baarlamaanka soomaaliya uu noo ansixiyo golaha wasiiradana waxaan ka rajaynaynaa gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda inuu wax ka qabto dhibaatada qurba joogta ku haysato caalamka waxaad ogtihiin in dhibaato badan ay ku dhacday dadka diasporaha ah hadday ahaa laheeday dadka yurub gala iyo hadday dadka ahaa laheeday afrika ku nool sidoo kale inta uu kulanka socda ayaa waxaa halkaasi lagu muujiyey jaaliyadda soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ayaa ugu xuyin falkii toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu boobay goobaha ganacsiga soomaalida ee ku yaala deegaanka soweto ee duleedka magaalada Johannesburg gaar ahaan waxaan rabaa inaan carabka ku xoojiyo waxa ka dhacaya Soweto iyo agagaarheeda waa arrin xanuun badan oo aad noo dhibtay waa jeclaalahay inaysan soo noqnoqon oo taasoo kale aysan mar dambe aysan ku dhicin shacabka waxaad ogtihiin Soweto waxaa ka dhacday 500 oo dukaan oo Soomaali ah ayaa la baabi'iyey waxaan marka anoo message-kan ka faa'iideysanay walaalaha Soomaaliyeed oo dhibaatadu ku dhacday waxaan leenahay dhibka idin gaaray waa nala kiin gaaray madax ka socotay xisbiga hay'adda dalka Koonfur Afrika ANC oo goobta ka hadlay ayaa xusayay in aad ugu xuyeen dhibaatooyin soo gaartay Soomaalida waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in dadal dheeri ay ku bixiyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo laablaabatay ee ku dhacda Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika Abdulaahi Maxamuud Amiin Abdulaahi Qorshe warbaahinta qaranka Soomaaliya Cape Town Koonfur Afrika